madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorme ee caasimadda labaad ee Soomaaliland ayaa saaka aruriyo horeba waxa uu kormeer kala duwan uu ku soo sameeyay xarunta looga arimiyo gobolka Awdal dawladda hoose ee degmada Boorme xarunta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale shirkadda adeega biyaha Boorme bixisa ee Jaba madaxweyna Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisan markii uu soo dhameeyay waxa uu si toos ah u tagay xaafadda Hayaabe iyo doona dadka kala duwan ee xaafadaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha waxana uu si rasmi ah xadhigga uga jiray madaxweyna Biixi wada cusub oo halkaas laga hirgeliyay ugu horeen waxa isagu halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorme Saleeban Xasan Xadi isagoona ka warbixiyay dhismaha wadadan laga hirgeliyay xaafadda Hayaabe oo muddo u baahnayd ee mudane madaxweyne waxa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jirto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayaabe oo beesha Awsuldaanka u yahay ee Sultan Dacar oo halkan maanta ku sugan xaafadan Hayaabe oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku talaabi jirin cabashadii bulshada markaan ku jawaabnay baanu bariish ka dhisnay go'aankeedii iyo in meeshaas wado noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican aan uga wada hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda daaqhiligu goob joog buu ka ahaa maanta uu nala joogaa wasiir Nasir maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dowladda hoose oo waxyaabahadna u gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujino cashuurta aanu qaadayna haba koobnaatee halka ay gashay inaanu muujino waa waajib inagu tahay in la nagula xisaabtamo bulshadana inaan la xisaabtano nidhaahno maxaad cashuur bixiseen wadooyinkadii dhisnay iyaduna wax meesha yaalla runtii dhankiisa waxa isaguna hadal ka qaatay Sultan Dacar oo uga mahadnaqay madaxweynaha iyo waftigiisaba imaatinka ay soo gaadheen xaafadda Hayaabe mudane madaxweyne adig iyo wasiiradaada maamulka gobolka meeyarka magaalada aqoonyahanka kula socda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne halkani waa dooxa Hayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayaabe xaafaddayada soddon sano ayaa dumar ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku da'o oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala goosanayeen maanta soddon sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay markana loo dhisay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay waana soo dhaweynaynaa biladna wuu naga mudan yahay bilad sharaf buu naga mudan yahay ugu dambeyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah xadhigga uga jiray wadada isku xidha magaalada Boorme iyo sidoo kale xaafadda Hayaabe waxana uu sidoo kale madaxweyne Biixi uga mahadnaqay dawladda hoose ee degmada Boorme wadada ay ka hirgelisay xaafadda Hayaabe dawladda hoose waa ku aamaneynaa in xaafadan beeshka u dhistay si ay isu gaaraan waana waajib ay lahayd qofkuna waajibkiisa haduu guto waa lagu bogaadinayaa Sultan Dacar iyo mujtamaaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan insha Allah waynu ka bixi waa idin la dadaalaynaa waxba kale lihin dawladda hoose iyo wasaaradana saamiga ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu farinaa in dadaal badan badan la idin qabto Ahmed Muuse Shaqsan Ahmed Dabburi wararka RTN TV Boorme